waxa laga yaabaa waalidiinta waalidiinta qaarkood walciyaadu billaah walciyaadu billaah ilaahayna kuma keenee hadduu dib ay u fiiriyaan meesha ilmahoogu daawanayay inuu haarataa ku dhaco ay hooyadii meeshaa ku dhacday caruurtu waxay majuur garoobaan markay shanjir yihiin shanjir ilmaha isagoo shanjira aada ilaalin weyday ilmahaasi ku daawa shanjir wax ka yar ilmahaagu intuu yahay telefoon iyo tv iyo ipad gacanta ha u gelin haddaad ilmahaagaa danka leeday haddii kale ilmahaagaa waa dishay waanad sumaysay dulaalkani maaha mid riya maaha ee waxa weeyaan waa duulaano raadkoogu u muuqdo dadka muslimiinta ee u kuur galay ee daraasaadka ku sameeyey yaa buu ilaahay kuu keeni markaad akhrido xaqaa'iqda ay soo bandhigayaan xaqaa'iqda ay soo bandhigayaan duulaanadaasi waxa ay ka bilowdeen barnaamijyo gaar ah oo loo soo sameeyey caruurta barnaamijyadaasi maaha qaar iskaga socdaa si aan cilmi ku dhisnayn ee waxaa ka soo shaqeeyey dad mutakhasisiin ku ah psychology-ga caruurta mutakhasisiin ku ah sida caruurta loola hadlo mutakhasisiin ku ah sida caruurta loogu sheekeeyo waxaa laga yaabaa inaad aragto barnaamij caruurta ciidda loo sameeyey oo la soo agaasimay laakiin ka duwan barnaamijyadan hore magaalada ugu naqaanay ee caruuraha loo samayn jiray oo magaalooyinka lagula wareego barnaamijyadaasi waa barnaamijyo ay caruurtu xiiseynayaan waayo maxay u xiiseynayaan dabcan waxa ku lifaaqan fasaad baa ku lifaaqan ku caqiidada taabanaya caruurta iyo ku taabanaya dhaqanka caruurta labadaba barnaamijyadaasi tusaale ahaan usoo qaatay ciidahoo kalaa la sameeyaa waxa weeyaan caruurtu maxay u xiiseynayaan caruurtu maxay u xiiseynayaan waxay u xiiseynayaan because waxaa ka soo shaqeeyey dad yaqaana sida caruurta loola hadlo sida caruurta loogu sheekeeyo xitaa labiska ay xidhan yihiin ayaa caruurta soo jiidanaya waxaa dalkeenna ama meeshan aynu degannahay ku soo badanaya sheeko caruureed af soomaali ku qoran iska daa in caruurta la yidhaha idinku sheekooyinka akhristee waxaa loo sameeyaa santaro caruurta buwaagtaa sheekooyinka loogu akhriyo oo xitaa disaynka iyo farshaxanka meelahaasi caruurta loogu akhriyaayo sheekooyinkaasi aabbaha iyo hooyada ilmihiisa geenaya aan wax badan ka aqoon waxa weeyaan waa meel iyo qaabdhismeed iyo farshaxan caruurta soo jiidanaya taasi waxaa ka sii khatarsan baraha bulshada ee caruurtu ay si xor ah u galaan si xor ah ay u galaan waxaa laga yaabaa aabbihii hooyadii oo gurigii joogaa in ilmahoogii laga yaabo inuu madrasad taxfiida ku jiray uu agtooda fadhiyo ama uu qol kale kula jiro iphone-kii ama telefoonkii kula jiro wax allaale wax daawanayo aabbaha iyo hooyadaas kama warhayaan bal waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood tamardarrida waalidku inay gaadho inaanu waalidku isku hawlin wabar telefoonkan intaad inanta ama inanka aada ka qaado dib u akhri histerigii iyo websaydyadii u galay histerigii at least ugu yaraan ilmahan ay hooyadii isleeday iskaga aamusi telefoonka ah ku aamusi waxaa dhici karta in aabbihii hooyadii aanay dib iisi baad u heli kartaa si fudud telefoonkaaga iyo kombyuutarka intaba dib baad u heli kartaa histeriga in saadyada iyo meelaha ilmahaagii galay iyo wuxuu daawanayay waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood walciyaadu billaah walciyaadu billaah ilaahayna kuma keenee hadduu dib ay u fiiriyaan meesha ilmahoogu daawanayay inuu haarataa ku dhaco ay hooyadii meeshaa ku dhibato dhaxdi inay ka dhaxlantay inanteeda ama inankiisu ama inankeegu wuxuu daawanayay
waxaan aan leeyahay maaha waxaan afkuun inaan idiin sheekeeyo ma doonayo, laakiin waa xaqaaiq iyo reality weeyaan. Xaqaaiq iyo reality weeyaan waxani gaaladii baa waxaan ka cabanaysaa. Gaaladii kiristaanka ahaa ee muxaafidiinta ahaa waxani waa dajaal weeyaan, waa shaytaan weeyaan. Haddii ilmaha aan idiin sheego walaalayaal, ilmaha 7 jirka ama 8 jirka ah waxaa ku filan inuu burburo oo maskaxiyan iyo nafsiyan iyo akhlaaqiyan u burburo isagoo bahalkaa haya oo wax ilaahay aanu ku tusin uu kaga soo horbaxo. Ilbiriqsiisa isha ugu dhufto ilmahaas uu baabay. Marka waxa weeyaan waajibka inaan saarnamaha inaan ilmihii un aan taxfiid u diro, laakiin markuu taxfiidkii ka yimaado hooyo maantao dhamaan taxfiid ku maqnaay, ma qur-aankuun baad ii diraysaa ay hooyadii u dhigto telefoonkii, bal aabihii ilmihii ama inantii 7 jira uu telefoonkii ugu dambeeyey usoo iibiyo uu internet ugu soo shubo uu xorriyad u siiyo. Taa ikhwaani wa akhawaati, caruurtani waa mas-uuliyad weeyaan. Anigoo Mareykanka joogaa ayaa waxaan joogay meel dhakhtar caruurtayda confessionska caruurta daweeyayo ahaa. Markaa xafiiskiisan maan ugu galay, waxaa ku dhegsan boor baa ku dhegsan. Markaa boorkaa waxaa ku qoran waxyaaba caruurta quseeya, waxyaabaha maskaxdeeda qabsaday waxaa ka mid ahaa waa niman dhakhtarro weliba ku takhasusay psychology-ga caruurta ayaa waxay yidhaahdeen ilmahaaga inta badan ilmaha caruurta aanu dhalay maskaxiyan maaha, laakiin nafsiyan caruurtu waxay majuur garoobaan markay 5 jir yihiin. 5 jir ilmaha isagoo 5 jir aad ilaalin weyday ilmahaas uu ku daayay jirkiisii ma korin, laakiin emotionskiisii iyo ment waxyaaba badan baa koray ilmihii. Walidaalika ayaa waxay nimankaa dhakhtarada Mareykanku ay lahaayeen ee walow ku takhasusay psychology-ga caruurta waxay lahaayeen 5 jir wax ka yar ilmahaagu intuu yahay telefoon iyo TV iyo iPad gacanta ha u gelin haddaad ilmahaaga danka leeday, haddii kale ilmahaaga waa dishay waana tusmaysay. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Waad ka heshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.